waxaa goordhow garoonka diyaaradaha adan cadde ee magaalada muqdisho ka soo degay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle madaxweynaha jabuuti wafdiga la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha adan cadde kusoo dhaweeyey madaxweynaha soomaaliya xasan shekh maxamuud raiisul wasaare xamse cabdi barre iyo ku-xigeenkiisa qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo dhiggiisa soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa wadajir xarigga uga jaraya akademiyad goboleedka afka soomaaliyeed ee lagu xoojinayo afka soomaaliga oo labada madaxweyne wadajir u dhagax dhigeen koobii labaatankii febraayo ee sanadkii laba kun shan iyo tobankii madaxweyne ismaaciil cumar geele iyo wafdiga la socda ayaa maanta magaalada muqdisho waxay uga bilaabanaysaa booqasho rasmiya soomaaliya iyo jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena oo labada dowladood iyo shacabku ay wadaagaan safarkan uu maanta ku yimid magaalada muqdisho madaxweyne ismaaciil cumar geele ayaa noqonaya kii labaad ee isla sanadka laba kunlabaiyo labaatan gudihiisa uu ku yimaado magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya